kulanka 18aad oo qayb ka ah kalfadhiga lixaad ee xildhibaanada golaha shacabka maanta ku yeesheen xarunta ay ku shiraan ee Muqdisho. Kulankii maanta waxaa shir gudoomiyey gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu weheliyey gudoomiye ku xigeenka koowaad ee xildhibaanada golaha shacabka xildhibaan Cabdiwali Sheekh Ibraahim Muudey. Xildhibaanada golaha shacabka maanta waxaa hor yimid wasiirada kale ah wasiirka wasaaradda amniga gudaha Maxamed Abuukar Ducaale Islow iyo wasiirka wasaaradda gadiidka iyo dulista hawada Maxamed Cabdullaahi Salaad Omar. Mas-uuliyiintan ayaa wax laga weydiiyey shaqooyinkooda, gaar ahaan wasiirka wasaaradda amniga Maxamed Abuukar Ducaale Islow ayaa wax laga weydiiyey dhacdadii uu ku dhintay Allaah u naxariistay gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii caasimadda, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Xildhibaan Amina Maxamed Cabdi oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa su-aaltaas la xiriirtay kiiskaas weydiisay wasiirka wasaaradda amniga gudaha. Mudane wasiir, waxaan ku weydiinayaa arrintii gobolka Banaadir ka dhacday, dhacdadii musiibadii aadka u dhibka badnayd ee uu ku dhintay gudoomiyihii gobolka iyo duqii magaalada, 3 gudoomiye degmo iyo 9 agaasime. Qaraxa dhacayna uu ahaa mid aanan yani miino loo dhigayna ahayn, guri la soo jabiyana aan ahayn oon xafiiska ka dhacay. Dhacdadaas waxay ku dhammaatay sidii dhacdooyinka horo kaleeto. Allah u naxariisto gudoomiye gobol la magacaabo. Xaggee ku dambeysay arrintaas? Kiiskaas intuu maray, waxaan rabnaa ka xildhibaan ahaan inaan ogaano arrintaas meesha ay ku dambeysay. Waxyaabo kaleeto la qarinayana inaysan dhici doonin, sida hadda qaasa kuula wadaaga ay dhicayso kale inaysan dhici. Dadkan waa dhinteen, soo ma noqonayaan. Kiiskaas meeshuu ka bilowda siday ku dhaceen arrintaas aaday muhiim noogu tahay. Wasiir Islow ayaa sheegay in baaritaan rasmi ay xog ay ka heleen dilkii Allaah u naxariistay duqii hore ee caasimadda. Dhacdadii gobolka Banaadir ilaa u naxariistay gudoomiyaha iyo xubnaha kale ka shaqeynaya gaasimayaasha kale oo halkaas ku geeriyooday ilaa u naxariisto. Baaritaanka waa dhankeena waa ka gabagabo, laakiin waxaa weli noo taagan, dadna waa loo xiray, dadna way u xiran yihiin. Baaritaanku waa socdaa markaan leenahay. Waxay sabab u tahay in dadka lagu rataagan yahay, marka lama soo bandhigi karo in la soo dhammaada baaritaanka. Laakiin dhankeena see meesha u dhacday, qaarna videon ka haynaa oo muuqaal la arki karo. Dadki waa la hay, qaara la qabtay, qaar kan waa lagu raajooga. Marka haddaad soo bandhigno waxaa dhici karta xoogaa in wax u yimaado. Marka anaga ugu xanuun badan dadka waa waxay ahay dad asxaabna saaxiibana kulligeena oo gudoomiyaha ugu horeeyo. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda gaadiidkii dulista hawada Maxamed Cabdullaahi Salaad Omar ayaa isna wax laga weydiiyey safarkii madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya. Xildhibaan Cabdifataax Daayir Ismaaciil oo ka mid ah xubnaha xildhibaanada golaha shacabka ayaa weydiiyey su-aal la xiriirtay safarkaasi. Wasiir gudoomiye, 19-kii Sebtembar waxaa laga joojiyey madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed inuu aado magaalada Kismaayo. Warka waxaan ku helay inuu madaxweynaha hadda farmaajo uu amarkaas soo bixiyey. Waxaan jeclaan lahaa wasiirku inuu noo sheego amarka cidda soo bixisay. Maxamed Cabdullaahi Salaad Omar, wasiirka wasaaradda gaadiidkii dulista hawada Soomaaliya, ayaana sheegay in aysan jirin shaqsi baajiyey safarka madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya. Xildhibaan Cabdifataax, waa sax. Waa 22-kii bisha Sebtembar ayay ahayd xilliga diyaarad uu madaxweynaheenni hore, madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, uu saaran yahay uu qabtay diyaaraddu. Waxaa qabtay sharci ay soo saartay hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed. Sidaa la socotiin diyaaradaha Nootamka la soo saaro, wuxuu qabtaa diyaarad alla diyaaradda dhulka taagan xilligaas. Xilliga diyaaradda Nootamka uu soo baxay, diyaarad dhulka taagneed ma jirin. Sidanagu maqaala ah madaxweynaheenni hore ma uusan joogin wasaarad ahaan, dowlad ahaan, xukuumad ahaan. Wax dhibaato ah oon ku qabna madaxweynaheenni hore inuu si xor ah u safro meeshuu rabana tago. Annagay sharaf noogu jirtaa inaan soo dhoweyno markuu yimaado eraboorka, meeshu u socdana aan u sahalno. Marka runtii ma jirin wax madaxweynaheenni hore innaga shaqsiyan aan u geysanay, ma jirin sharci diyaaradeed oo aan soo saarnay. Wuu jiray sharcigaas ayaa laga yaabaa diyaaraddii uu rabay inuu raaco inay furato. Mahad Mutawakil, Shabeelle TV, Muqdisho.